kulanti waxaan wanaagsan dagaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog dool aad kala socoteen bidgetubka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wareer ma taariikhdan waxaa ku beegan tahay 17 bisha 2 2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus ra-iisul wasaare qeyra oo sabab la yaab leh kaga baaqday safar uu ku tagi lahaa gobolka gedo hadaba soo taasamaxay sidoo kale inta barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan guddiga hantaroorka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa loo qabtay tababarka nidaamka barista caalami ee qodobadaas iyo qodobo kale xiisan aad ku maqli doontaan soo barnaamijkeena xog dinaamikana ku soo dhawaada si faahfaahsan guddiga hantaroorka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa loo qabtay tababarka nidaamka barista caalamiga waatan warbixin ku saabsan hanti dhowraha guud ee qaranka soomaaliland mudanay axmed yuusuf dirir oo ay weheliyaan ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka soomaaliland xubno ka socday guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland madaxa xafiiska b f m ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka soomaaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadaya shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababaraya nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo hab maamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland axmed yuusuf dirir kulana dardaarmay dhammaanba howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hantidhowrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan iyo islamarkaana ay adkeeyaan waqhtiga waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horsoodi noqon doon nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeyso oo madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa waa tareerinkeennii saddexaad intaynu ku jirnay qorsheheenna duba habeynta xafiiska hantidhowrka laba horeynu soo qaadanay ibsaskii iyo faraskii waynu soo qaadanay maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay waxaa la ydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu tareerinka ka faa'iidaysanno kana faa'iideyno labada israacinno markaa inaynu nafteennana uga faa'iideyno kana faa'iideyno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo ahayno aynu uga faa'iideyno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu socono oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka markaas waxa weyaan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro marka laga reebo shakhsiyaad iyo 2-3 mooyaane waxaa laga yaabaa 40 sanee soo socda ama 30 sanee soo socda inaydun ka faa'iideyn kartaan waxa maanta barataan runtu waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iideyno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu tareerin gareeyo aynu niyadsami iyo daacadnimo uga shaqaysiino inay wax badan tari doonto mustaqbal fiican aynoo horseedi doonto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maadaama aynu tareerinkan gelinay waqti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan inaynu ka faa'iideyno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko waxaan rajaynayaa in qaranka oo dhan baana sugaya shaqaalaynaga sugaya waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno marka dadka la dhisaaba shaqaduna dhismaysaa haddii aynaan hayn tuulkii ama dadkii shaqaynayay ee shaqo wanaagsan soo saarayay lama helaayo in natiijo fiican la helo in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummaduba inaga filayso inaynu soo saarno sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska b f m ka casan faarax maxamed oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hanti dhowrka xisaabaadka warbixinaha xisaabaadka tababarkana wuxuu daaran yahay maanta aynuu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka xafiiska hanti dhowrka guud halka aynuu soconnaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu kombalaygareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho taasoo inoo saamaxaysaa dhowtoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah saraakiishiidan oo ah saraakiishii 2-3 horena soo qaatay muhiimadda aada leedihin waxa weeye ama halka aynu doonana inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaha ka midka ahaa dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama
halbeegyadaasi waafaq lahaa. Mashruuca aan habaynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonno inaynu meel higsigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisii ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaa waa inteena halkan fadhida oo qof kasta markuu toobakaas qaado uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo. iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkani ayaa ka warramay faa'iidada qaranka Soomaaliland ugu jirta tababarka iyo kor u qaadista aqoonta xafiisyada kala duwan ee xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliland oo ay wada shaqeyn ee toosi ka dhexaysa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland si degdeg uga hawlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowrahadu. marka silsilad isku xidhan baynka wajin ilaa idinka hanti dhowraha ilaa golaha wakiilada dhammaanna maxay ku xidhan tahay in aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. marar badan baanu intii dambe malaha labadii sanadood ee ugu dambeysay reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada. laakiin intii hore wadogtiisa isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu, baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. qaabkii baarista loo soo dhisay wuxuu ku xiran yahay idinkoo wax laydin baro. guddi ahaan wiika soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xilkii 2018 hanti dhowrahana aniga uga mahad celinaya wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay had iyo jiraale waxay harsaami jiray xisaab xilka. xisaab xilku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xilkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. waad ogtihiin dhowaan baanu sii daynay kii 2017 marka hadda wuxuu naga ballan qaaday waana kan idin soo horfadhiya bishan juun ee sanadkan xisaab xilkii 2019 inuu noo keeni doono. soo arrin wanaagsan ma jirnaa. waxaanu ku dadaalaynaa in seshonka soo socda ee golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada seshonka soo socda. markuu noo keeno juun ee sanadkan xisaab xilkii 2019 sana waxaanu rajaynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo waxiisuna. taa waa tallaabo muujinaysa taa keliya ma aha qaabka xisaabaadka imika loo sameeyey xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka labadii sannadood ee ugu dambeysay. taa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, marla wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero. mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. isku soo duuduubo tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisada xisaabaadka iyo hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ah kuwo lagu tayeynaya aqoonta baadhiseed iyo heerarka kala duwan ee culunta baadhisaha hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland. waa hagaag daawad dhegeystaweyn, waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena. xogdoonimigana qodobka xiga waxaa noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ka baaqday safar shaqo uu ku tagi lahaa gobolka Gedo halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. ra-iisul wasaare Qeyre oo safarka Gedo kaga baaqday arrimo la xiriira xagga amniga wuxuuna socdaalkiisa ku wajahnaa degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo oo ay hadda gacanta ku hayaan degmada ciidamada booliiska sida gaarka ah oo tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kuwaas oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay. saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Qeyre oo socdaalka ku helinayay ayaa inoo sheegay in safarka Qeyre uu maalinta talaadada berri uu ku tagi lahaa gobolka Gedo uu baaqday sababo la xiriira amniga gobolka oo hagaagsanayn. gobolka Gedo waxaa ka jira dhaqdhaqaaq
ciidamada ciidan oo laba jiha ah oo ay kala sameeyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland oo isku haya gacan ku haynta degmooyinka qaar ee gobolkaas ka tirsan waa tan dadan ligistir gudaan xadsoonay barnaamijkii xogdonaad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada janaal fadlan hadii aad page-ka u sii subscribe ma saaray sawir baxnaan dan Paulus xataan ma sanidin kulanti waana wanaagsan dadan ligistir ku soo dhawaada barnaamijkii xogdonaad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada janaal waxa idin soo jeedinayna ah warar ma taariikhna waxa ku baaqan taa 17 bisha 2022 qodobada ku maqlaan tan waxa kamida xog culus ra'iisul wasaare qeyr oo sabab la yaab leh kaga baaqday safar uu ku tagi lahaa gobolka Gedo hadaba soo taasa maxay sidoo kale inta barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan gudiga hantoorka